Assalaamu calaykum kusoo dhawaada mar kale kanaalkeena daawadayaal filimka maanta dabka inoo saaran waxaa lagu magacaabaa Section 8 kusoo dhawaada muuqaalkeena kuna raaxaysta sheekada filimka wuxuu ka bilaabmayaa dalka Afghanistan halkaas oo ay ku dagaalamayaan ciidanka gaarka ah ee Mareykanka iyo waliba xoogagga Taliban dagaalkana waxaa lagu leenayaa badi ragga Ameerikaanka ah waxaynu aragnaa korneel lagu magacaabo Tom oo laga dhaawacay lugta iyo askari lagu magacaabo Jack oo isna isku dayaya inuu badbaadiyo waxaana goobta imanaya diyaarad helicopter si ay u caawiso ciidanka filimkuna wuxuu isku jarayaa 5 sano kadib iyadoo ay wali Jack ka muuqato dhibaatadii ka soo gaadhay dagaalku balse hadda uu ka baxay ciidankii wuxuu noqday mechanic isagoo ka shaqeeya geerish uu leeyahay adeerkii Iral Jack markuu ka soo laabto shaqada wuxuu imanayaa gurigiisa oo ay joogan xaaskiisa iyo waliba cunugiisa oo lagu kala magacaabo Charlie iyo Susan Jack waxa haysata dhibaato dhaqaale gurigooduna wuxuu halis ugu jiraa inuu la wareego bangigu laakiin Jack wuxuu niyada u dejinayaa xaaskiisa isagoo u sheegaya inuu xalin doono dhibaatadan maalintii xigtay Jack wuxuu sidii caadiga ahayd imanayaa shaqadii laakiin koox tuuga oo uu hogaaminayo in lagu magacaabo Fresh ayaa yimi geerashkiisa ay lacag uga qaataan adeerkii laakiin waxa ka hor istaagaya Jack raggiina wuxuu u garaacayaa mid ilaa ay ka tagaan inta kadib adeerkii ayaa u sheegaya intaanu geerashka furan ka hor inuu ahaan jiray hogaamiye burcad taasina ay tahay sababta ay hadda u soo raadsadaan habeennimadii markii uu ku soo laabto guriga wuxuu arkayaa xaaskiisii iyo waliba cunugiisii oo la dilay habeenkaana waxay noqotay habeenkii ugu murugada badnayd noloshiisa intaa kadib booliskii ayaa weydiiyey inuu garanayo dambiilaha laakiin Jack umuu jawaabin wuxuuna si degdeg uga baxay goobta dabcan Jack wuxuu doonayaa inuu helo Fresh si uu uga aargoosto wuxuuna arkayaa gaadhigiisii oo hor yaala baar isla markiiba wuu soo degayaa wuxuuna la soo baxayaa baaskoolad wuxuuna baarka ku dhex dilayaa Fresh iyo waliba ciidankiisii ficilka uu sameeyay awgiina wuxuu ku mutaysanayaa xabsi 5 bilood kadib Jack wuxuu wali xasuusan yahay dilkii loo geystay qoyskiisa waxaana xabsiga ku soo booqanaya hogaamiyihiisii militariga ee Tom wuxuu doonayaa inuu ka caawiyo sidii uu uga saari lahaa xabsiga laakiin Jack uu diidaya wuxuuna u sheegayaa inuu xabsiga u arko hoygiisa cusub isla habeenka Jack waxa soo booqanaya in lagu magacaabo Ramsey oo isaguna doonaya inuu ka caawiyo sidii uu uga bixi lahaa xabsiga laakiin sidoo kale Jack ninkan uu diidaya habeennimadii Jack isagoo hurda waxa afduubanaya 2 askari oo xiran dress madow cidda soo afduubatana waa Ramsey oo aad ula dhacay sooyaalkiisa taariikheed ee dhanka ciidanka iyo inuu dili karo koox dhan oo burcada kaligi dhaga kale Ramsey waa hogaamiyaha urursireed lagu magacaabo Section 8 wuxuuna damacsan yahay Jack inuu noqdo xubin kamid ah ururkan ugu dambeyn Jack waxa lagu qanciyay inuu ka mid noqdo ururkan maalintii xigtayna Jack waxa loo qaaday dhismihii ay degnaayeen Section 8 waxaana mid loo baray xubnihii kale ee ururka Jack waxa la siin doonaa gaari cusub iyo waliba aqoonsi iyo waxyaabaha aasaasiga ah Ramsey wuxuu sheegayaa kooxdan inay tahay koox ay dawladdu ugu tala gashay la dagaalanka maafiyada gaar ahaan kuwooda awoodda sare leh wuxuu kale u sheegayaa si uu kooxdan uga mid noqdo waa inay ansixiyaan waayeelka kooxda oo kala ah Lisa, Ron, Ricky iyo waliba Roy mid kamid ah ayaa sheegay inaanu Jack diyaar u ahayn inuu ku biiro kooxdan laakiin waxa difaacday Lisa oo sheegtay in iyaguba markii ay kooxdan ku soo biirayeen sidaas oo kale ahaayeen markii Jack la ansixiyay inuu ku biiro kooxdan waxa loo dhiibay mishankiisii ugu horeeyay oo ah inuu dilo nin lagu magacaabo Castillo waa nin si sharci darro uga ganacsada hubka dawladda wuxuuna waqtigan qorsheynayaa inuu hub ka iibiyo hogaamiye maafiya Ruushiyaan ah kulankooduna wuxuu ka dhacayaa dalka Mexico waxayna u sheegaysaa in aanay fududayn hawsha ninkaasi sababtoo ah waxa ninkan ilaalinaya ciidan aad u tiro badan waxaana amar lagu siinayaa inuu soo dilo intaa kadib Lisa iyo Jack waxay soo gaarayaan dalka Mexico waxayna ku sii horeynayaan goobtii uu kulanku ka dhacayay Lisana waxay u sheegaysaa inuu kaligii hawsha qaban doono dhinaca kale Johnny oo ah madaxa maafiyada Ruushyaanka ayaa u muuqday inuu ka cadhooday Castillo wuxuuna ka codsaday inay hawsha si dhaqso u dhameeyaan si ay iskaga tagaan goobta iyagoo wada hadlayana waxa si kadis u dhacday rasaas Johnnyna wuxuu u maleeyay inuu Castillo ka dambeeyo arrinkan ilaa ay xaaladii xumaatay labadii kooxoodna isku fureen rasaas meeshiina lagu madhay intaa kadib Jack ayaa dhameystiray labadii hogaamiye oo kala ahaa Castillo iyo Johnny wuxuuna hore u soo qaatay faylkii maadaama uu hawshii gutay Ramseyna wuxuu ka cadhooday inuu ka soo tagay 2 markhaati markii uu faylka soo qaadayay Jackna wuxuu ku andacooday inaanu dilaynin 2 gabdhood aan waxba galabsan intaa kadib Ramsey mid kamid ah kooxda oo lagu magacaabo Leonardo wuxuu u xil saaray dilka sarkaal masuq sameeyay wuu ku guuleystay waxaanu ka baxsaday goobtii dhinaca kale Jack wuxuu yimi gurigii cusub ay siisay kooxdu wuxuuna darbiga ku arkay sawirro waqtigii uu ku jiray ciidanka habeennimadii Jack iyo Lisa waxay ku kulmeen baar waxayna u sheegtay inay ka heshay markii koobaad ay kulmeen laakiin Jack wuxuu u muuqdaa wali inaanu ilaawin xaaskiisii maalintii xigtay Ramsey wuxuu kooxdiisii u xil saaray inay soo saaraan faylka senator looga shakisan yahay musuqmaasuq iyo dhowr dambiyood intaa kadib qayb kamid ah kooxdii ayaa soo aaday meesha uu
senatarku uga jeedinaya hadalka taageerayaashiisa isla markiiba ilaaladiisii ayaa khatar dareentay waxayna ula carareen dhanka baabuurkiisa dhinaca kale Lisa waxa uu suurta gashay inay soo dejiso faylkii halka uu Jack isku dayay inuu joojiyo senatarka gaadhigiisa way u suurta gashay waxaanaynu aragnaa Jack oo ay naxariis gashay markii uu arkay oohinta senatarka laakiin si kadisa kooxdii ayaa meel sare ka soo toogatay waanu dhintay arrinka awgiina habeennimadii Ramsey wuxuu amray ciidankiisii inay soo dilaan Jack laakiin nasiib wanaag Jack uu ka ilhoreeyay wuxuuna ka baxsaday albaabka dambe wuxuuna ku dhuuntay guriga Tom isagoo uu sheegay inuu baxsad ka yahay ururka Section 8 kadib markii ay isku dayeen inay dilaan Tom wuxuu sheegay ururka Section 8 inaanay haba yaraatee ka tirsanayn dawladda isla markaana ayba cadow ku yihiin dawladda inta kadib Jack ayaa weydiistay hub iyo lacag dhinaca kale Ramsey wuxuu u muuqdaa mid ka warwarsan inuu Jack daaha ka qaado sirta ururkan wuxuuna dilkiisa wuxuu ilsaaray nin halis ah oo lagu magacaabo Leonard maalintii xigtay Jack oo baxsada waxa uu la kulmay wiilkiisii yara saaxiibkii isla waqtigaana waxa dusha kala socda Leonard wiilkii yara ayaa u sheegay inuu arkay Fresh oo ah ninkii dilay qoyskiisa isagoo la taagan rag dhar madow sita Jackna wuxuu ka shakiyay dilka qoyskiisa inuu ka dambeeyay Ramsey inta kadib Leonard ayaa ku soo weeraraya rasaasta waxaana goobta soo gaadhay booliskii laakiin dhammaantood waxa laayay Leonard taasoo ay macnaheedu tahay in ururkan Section 8 aanu shaqo ku lahayn dawladda Ramseyna uu ka carooday maadaama Leonard aanu dilin Jackna waqtigan wuxuu ku dhuumanayaa geerashka adeerkii wax yar kadib waxa soo weeraray kooxdii laakiin markan Jack kaligii muu dagaalamin waxaana caawiyay adeerkii Earl ugu dambeyn mid kamid ah kooxdii ayaa Jack ka dalbaday inuu ku dagaalamo gacmaha Jack uu ka aqbalay waxayna ninkiisu garaaceen si naxariis darro ah wuxuuna isku dayay ninkii inuu mindi ku dhufto laakiin waxa badbaadisay Lisa waxayna ka kaxaysay goobtii si ay ugu qariso meel kale markii ay yimaadeen meeshii ay ku dhuumanayeen si lama filaan ah Jack waxa loogu dhuftay madaxa waanu miir beelay markii uu soo kacay wuxuu arkay isagoo xidhan oo hor jooga Ramsey caawinaadii Lisana waxay isu bedeshay dabin ay u dhigtay Jack wuxuu weydiiyay Ramsey sababta uu halkan u keenay oo uu dili waayay Ramseyna wuxuu u sheegay inuu u hayo lama filaankiina wuxuu noqday Tom iyo Ramsey inay wada shaqeeyaan waxayna doonayeen inay Jack shaqaaleysiiyaan maadaama uu Jack xirfad sare oo dagaal leeyahay cidii amarka ku bixisay in la dilo qoyskiisana ay ahayd Ramseyna wuxuu u maleynayay marka qoyskiisa la dilay inaanu ka labalabeynayn dilalka laakiin ma oga ninkan in wali qalbigiisa ay ku jirto bini'aadantinimo inta kadib saddexdoodiiba waxay ka baxeen qolka waxayna kala qaybsanayeen lacagtii ay ku iibiyeen faylka senatarka Ramsey ayaa soo jeedinaya in Jack la dilo inta kadib Tom ayaa soo galay qolkii Jack wuxuuna ka furay xadhigii wuxuuna u sheegay inuu halkan u joogo qabashada Ramsey waxayna isku raaceen inay iscaawiyaan si kadisa kooxdii waxay maqleen beelka dabka oo ka baxaya qolka Jack Tom iyo Jack waxay mid u laayeen ciidankii inta kadib Ramsey ayaa Jack u soo bandhigay inuu qaato lacagta miiska saaran oo gaadhaysa $3 milyan laakiin Jack uu diiday wuxuuna ku furay rasaas sababtoo ah hadda hamigiisa koowaad waa inuu dilo Ramsey nasiib darro Lisa waxa uu suurta gashay inay disho Tom intaanu dhiman ka horna wuxuu raaligelin ka codsaday Jack sababtoo ah wuxuu si dadban lugugu lahaa dilka qoyskiisa inta kadib Lisa ayaa baaskoolad ku qabanaysa Jack laakiin nasiib darro baaskooladu way marneen wax rasaasina kuma jirin ugu dambeynna Lisa waxay ku dhimanaysaa gacanta Jack dhinaca kale Ramsey waxa uu suurta gashay inuu la baxsado $3 milyan laakiin wali waxa daba jooga Jack waxaana uu suurta gashay inuu banjiriyo shaaga gaadhigiisa ugu dambeynna wuu toogtay inta kadib Jack wuxuu la kulmay xeerlaaliyaha guud oo lagu magacaabo Martin wuxuuna uga mahad celiyay sida wanaagsan ee uu caawiyay dawladda sidoo kale wuxuu u sharaxay Ramsey inuu markii hore ahaa sarkaal ka tirsan FBI-da oo laga eriyay waqtiga kadibna Ramsey uu shaqaaleysiiyay askartii hore ee ka fadhiisatay ciidanka si uu danihiisa gaarka ugu fushado ugu dambeynna wuxuu u sheegay in laga cafin doono xabsi daayinkii uu ku xukunaa wuxuuna ka codsaday inuu dawladda la shaqeeyo si uu uga caawiyo soo qabashada dadkan oo kale laakiin Jack uu diiday sababtoo uu dhameystay argooysigiisii Martin intaanu bixin ka hor wuxuu siiyay lamarkiisii isagoo rajeynaya inuu go'aankiisa bedelo inta kadib Jack wuxuu ku soo noqday gurigiisii wuxuuna arkay Leonard oo sugaya dagaal dheer kadib Jack waxa uu suurta gashay inuu dilo Leonard ugu dambeyn waxaanu aragnaa Jack oo ogolaaday inuu la shaqeeyo dawladda filimkuna wuxuu ku dhamaanayaa halkan waanad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka